qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah midowga musharaxiinta oo helay dukumiinti halis ah oo ay Villa Soomaaliya qarinaysay, ra-iisul wasaare Roble oo safar kadis ah ku tegay xerada Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose shaacana ka qaaday waxyaabihii uu la kulmay, Villa Soomaaliya oo fashilisay shir ay yeelan lahaayeen odayaasha dhaqanka beelaha habiye oo Muqdisho ka dhici lahaa, dowladda oo mar kale cunaqabateen ku soo rogtay musharaxiinta diidan siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee dib u doorashadiisa, iyo Maxamed Mursal guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku xigeenka oo gorgortan xoogan kula jira Axmed Madoobe iyo Saciid Dani. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa habeennimo axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 3 bisha Janaayo sanadka 2021. Warkii oo dhan warar soo baxay ayaa waxa ay muujinayaan in xubnaha midowga musharaxiinta ay gacanta ku dhigeen dukumiinti halis ah oo dhowaanahanba ay qarinaysay Villa Soomaaliya. Golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa qoraal adag ka soo saaray heshiisyo qarsoodi ah oo ay sheegeen in wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka Soomaaliya la galayso shirkado kaasi oo la xiriira saamaynta shidaalka dalkeena. Qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta ayaa waxa ay si gaar ah ugu kala direen madaxweynaha guddoomiyaasha labada gole, heer ilaaliyaha guud ra-iisul wasaaraha, hanti dhowraha guud heer ilaaliyaha, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dhammaantood. Golahan ayaa waxa ay sheegeen inay heleen xogo la xiriira heshiisyo ay wasaaradda macdanta oo wakiilka dowladda federaalka Soomaaliya la galayso shirkado laga leeyahay dalka dibaddiisa, kuwaasi oo sameynaya sahminta shidaalka, baaris iyo qodis wada socda, midaas oo halis weyn ku ah masiirka iyo ummadda Soomaaliyeed hantidooda, sida hadalka ay u dhigeen. Qoraalka ayaa lagu yiri dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay 5 bishii Juun ee sanadkii 2018 magaalada Baydhabo ku saxiixdeen heshiiskii wadaagga kheyraadka dabiiciga ah, kaasi oo dhigayay in heshiis walba oo la xiriira shidaal qodis, sahmin ama baaris uu noqdo mid daahfuran oo si weyn looga doodo, la qiimeeyey, laguna heshiiyey, ugu dambeenna lagu meelmariyey golaha shacabka ka hor inta aanay heshiiskaas la saxiixin. Markaas heshiisyada qarsoodiga ah ee wasaaradda macdinta iyo batroolku wuxuu ka hor imaanayaa xeerarkii caalamiga ahaa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta. Waxay si adag uga digeen in wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka ay saxiixdo heshiisyadaas qarsoodiga ah xilli uu sii dhammaanayo muddo xileedka madaxweyne Farmaajo, waxaana ay soo jeedeen in arrintan degdeg wax looga qabto haddii kale dalka xaaladdiisa ay meel xun gaari doonto. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa socdaal kadis ah waxa uu ku tegay xerada Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay degan yihiin ciidamo Mareykan ah iyo kuwa danab ee sida gaar ahaaneed u tababaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu ka degay xerada ciidamada Mareykanka ay intooda badan gacanta ku hayaan ee Balidoogle gobolka Shabeellada Hoose, safarkan oo ahaa mid aan la sii shaacin. Roble oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ciidan ayaa u kuurgalay howlgallada ciidamada danab iyo kuwa Mareykanka ee fadhigooda uu yahay halkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha intii uu ku sugnaa xeradaasi waxa uu u kuurgalay nolosha ciidamada, habka ay u tababartaan, iyo weliba baahiyaha kala duwan ee ay qabaan. Waxaa kale oo uu qiimeyn ku sameeyey Roble xerada Balidoogle iyo awoodda ay u leedahay in ay sii xoojiso howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaana uu ku baaqay in xilligan la joogo xilligii la kordhin lahaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isla markaana uu isagu diyaar u yahay in uu kaalin weyn ka qaato sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa, maadaama ay khatar xoogan ku yihiin guud ahaanba xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana safarkan uu ka mid yahay safarada uu ku xoojinayo awooddiisa isla markaana uu kula soconayo xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca ammaanka.
فيلا الصوماليان هدي إنه إجنو وحى أي فشل سيشر أي لان لهاين أو ذياشة بلاها هوية دولة فيدرال كصوماليا يلا سوورينيا إنه يسور استاج تي شروين أو مقالة مقدشو أي كوي لان لهاين مانتا أو ذياشة دخن كبلاها هوية dadka u xilsaarna qaban qaabada shirkan ayaa warbaahinta u sheegay in hay'adaha dawladda la wadaageen qorshaha shirkooda balse lagu gacan seeray loona diiday in shirka iyagu ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho gaar ahaan mid ka mid ah hoteelada ugu caansan sida ila madax bannaan ay warbaahinta u sheegeen in ka badan 250 odayaal dhaqameed ayaa lagu casuumay shirkan waxaana ujeedkiisa uu ahaa in odayaasha dhaqanka beelaha hawiye ay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo sida xal lagu raadin karo inkastoo ay jirto diidmada dawladda haddana odayaasha dhaqanka ayaa wili waxa ay ku adkeysanayaan inay qabsanayaan shirka iyagoo u arka xuquuq dastuuriya oo ay leeyihiin waxayna arintan ku soo aadaysaa xilli wasaaradda amniga ay mamnuucday in qof aan madaxda sare ee dawladda ahayn aysan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ciidan la gali karin kalana soo bixi karin sidoo kale amarkan waxa uu noqonayaa mid ka mid ah cabrinaanta dawladda lagu eedeenayo inay ku hayso dadyowga reer Muqdisho erga ka socota madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo ku sugan magaalada garowe ee caasimadda gobolka nugaal maamulka budlaan ayaa waxa ay bilaabeen in ay xudxudasho ku sameeyaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubaland iyo Puntland oo gabi ahaanba diidan doorashada xog aan ka helnay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaysa in kulamo si hoose ah loo yeeshay oo u dhaxeeyay mucaaradka iyo xubno ku jira dawladda Soomaaliya lagu gaaray heshiisii hoose oo muhiim ah xogta aan helnay ayaa sheegaysa in gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Haashi Cabdullaahi madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaare iyo Qorqor ay heshiis la galeen madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland heshiiskan oo ah mid is-afgarad ah oo aan qorneyn ayay dhinacyadu isku raaceen in dalka aysan ka qabsoomin doorasho aan heshiis lagu wada ahayn taasi oo kor imaanaysay jadwalka cusub ee ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashada Soomaaliya heshiiskan oo dhaqangalkiisa bilaaban doono maalmo kadib ayaa sidoo kale waxaa wax ka og madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu halkaasi ku sugan yahay sidoo kalena Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee maamulka galmudug isaguna xaadir uu halkaasi ku yahay marka laga soo laabto shirka Garowe ee Puntland oo ay ka qayb galeen madaxda dawladda Soomaaliya madaxda mucaaradka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa la filayaa inay isbedesho guud ahaan siyaasadda Soomaaliya oo iminka aad u cakiran sidoo kalena waxaa la rajeynayaa in madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland loo ogolaado waxyaabo badan oo iminka aysan haysan isla markaana diiradda la saaro sidii culayska looga dajin lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wajahaya culayskii aadka u ballaarnaa 4 sano ee ugu dambeysay xukuumadda Soomaaliya ayaa amar culus waxa ay ku soo rogtay musharaxiinta madaxweynaha kaasi oo u muuqda inuu yahay cunqabateen kale oo ay wajahayaan guud ahaanba xubnaha midowga musharaxiinta wasaaradda amniga dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay amar ku wajahan musharaxiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka kadib markii gabi ahaanba ay wasaaradda ku dhawaaqday in la joojiyay in hub lala galo gudaha garoonka diyaaradaha amarkan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inaan hub lala gali karin gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in go'aankan uusan saameyn ku yeelan doonin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Farmaajo oo ay halkaasii ilaalo la gali karaan wasaaraddu marnaba si guud umaysan mamnuucin hubka lala galiyo garoonka iyadoo oo go'aankan uusan hor istaagin ilaalada hubaysan ee madaxda sare ee dalka laakiin u muuqda in lagu cunaqabateynayo guud ahaanba musharaxiinta midowga ah ee fadhigooda u yahay magaalada Muqdisho qaarkoodna iminka ay ku sugan yihiin magaalada Garowe garoonka diyaaradaha Aadan Cade ayay gudaha horey ula geli jireen ilaaladooda marka ay baxayaan iyo marka ay soo degayaanna gudaha ayay ku sugu jireen dadka hubka u wata ee staffkooda ka mid ah laakiin iminka waa la mamnuucay lamana oga ujeedada gaarka ah ee dawladda tallaabadan ay ka leedahay
warkii caalamkana waa naga inta waad ku maadsan tahay daawashada warkeena hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana fro si aad u noqoto qofku ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino.